waalidku maxay u adeegsadaan dilayaasha taxsoon? Way ilmahay markaa u canaananayaan, ugu qaylanayaan, ugu caayaan, erayada xunxun oo dhanayaan, u habaarayaan, gacanta ugu qaadayaan, isbarbardhiga ugu sameynayaan, ilmaha kale ku dhiririnayaan. Waay, maxay u sameynayaan sidaa waalidku? Saddex arrimood mid weeyaan. Ta koowaad, waalidku good intention bay ka tahay, niyad wanaagsan bay ka tahay, waa sida uu malaynayo inay sidii wanaagsaneed ilmaha lagu edbinayay tahay. Edbintaba sidan u haystaa, bal si toosan iskula talinaa. Ilmaha kibrin, ilmaha garaac, runta u sheeg, dil, canaano, caruurta waxaa laguma eego. Marka waa iskula talinaa, marka waa qaab ayn u fahansannahay edbintaba inay sidaa tahay. Laakiin totally qaldan, dhaqan diiniya maaho, sunnadii Nebi Maxamed sallallahu alayhi wasallam ka mid ah, haba yaraatee. Mana aha wax cilmiyan iyo psychologiyan iyo saynisi ahaan ahaan iyo cilmi ahaan lagu daraaseeyay inay wax ilmaha edbiso maaha. Haba yaraat meel ay edbin kasoo gelisa ma jirto. Keliya un waa un dulqaadka aadanaha xaaladka ku jira iyo ilmahaas short term solution weeyaan. Short term waxyaa baktiinta aan ku magacaabnay. Marka waa dab yarad biyo ku shubasa baktiya, laakiin hadhow haddana ishorinaya. Marka short term buu qofku ku yara nafisayaa, saasayn ugu malayna markaa. Iyo ilmo marka la bahdilo, bahda laga saaro, dabeetana aynu idhaa waa la edbiyay ilmahan, aynu arkayna inaan edbinay. Marka saasay markaa dhaxalo noqota la kala dhaxalo loo arkay inay edbintuba sidan tahay. Qodobka labaad waxa weeyaan, waalidka laftiisa isagoo yarsa lagu samayn jiray, marka waa ku barogaraamsan tahay. Xataa hadduu fahmay inay qalad tahay, weli wuxuu u baahan yahay markaa ma fahansanaayo. Goor uu sameeyey isma ogaanayo. Waa isagoo yar baa la garaaci jiray, lagu qaylin jiray, la canaanin jiray. Marka waa wax ku programsan. Ilmahana exactly ilmahaas oo sameynaysa waxa ugu weyn uu ka dhaxlaya, waxa weyn isaguna hadhow markuu weynaado inuu inta badan ay u badan tahay inuu saa sameeyo. Waliba qaarkood waxaa laga yaabaa inay bulshada lafteeda kale ay ku sameeyaan kuwa aadka amba loo jirdilay amba dhibkada loo geysanay. Marka arrintaasna waa arrin labaad. Waa halkay muhiimka tahay markaa waalidku intaana ubadka u barbaaran inuu marka hore naftiisa barbaariyo, inuu isagu warqabkiisa iyo ogaalka naftiisa kor u qaado, isbarto, isku fiirsado, naftiisa xakameeyo, uu ogaado waxaana inay tahay wax dabeecad ka ah oo naftiisa ku beeran, dabeetana uu iska jaro, uu ogaado ilmuhu inaanu qalad lahayn amba inaanu dembiile ahayn. Xagga Ilaahayna dembiile kama aha, dembiba looma qorin weli, xaggaagna inaad saasoo kale ogaatid. Arrinta saddexaad ee u dambeysa ee ka mid ah sababahan tilmaamayna waxa weeyaan in waalidku ku nafiso stress iyo cadhada. Ilaa way nagan yidhi laba arrimood marka kulmaan, waalidkii oo culays haysto oo stress gaari ku jiro, iyo ilmihii oo xaaladka ay soo sheegnay mid ka mid a ku jira, labadaas marka kulmaan weeyaan dhibka. Laakiin waalidku markuu sidiisa u degan yahay, uu sidiisa u xasiloo yahay, waa u dulqaadka ilmaha boodboodkiisa iyo ciyaartiisa inta badan waxba ma dhibto. Marka waalidku markaa uu cadhoodo stresska culayska, naftiisa gudahaysa intaanu culayskaas ku qarxin, waa inuu ku nafiso. Markaa relief buu ku dareemaa, ismana ogaa. Edbinna kama aha, dhaxalna kama aha, laakiin stresskii culayskaas umay ka tahay markan. Mararka qaar saddexdaba way ka noqon kartaa. Isagoo aaminsan waalidku inay sidan edbin tahay, isaga laftiisa markuu yaraana sida loola soo dhaqmi jiray, ayuu haddana cadhadiisa stresskiisana ku damiya. Inta badana saddexdaba waxaa laga yaabaa inay wada socdaan, saddexdaba iyaga sababahan u sameynano. Marka ogsoonow, haddaad ilmahaaga ku qaylisid, dishid, caydid, garanay mararka qaar ilmaha inaad canaanato ood eedayso, tiraahdo wuxuu sameeyey, maxaa saa u sameysay, saas saates. Laakiin sababta cayda u imanaysa iyo habaarka iyo erayada liidaya ilmaha iyo jeeska daawo afkiisa weyn, daawo ilmada ka daaysa, eeg ilmada waaweyn, eeg ilmaha dareenkiisa lagu sii ciyaarayo, lagulasii xaqiray, lagusii jeesjeesayo, waxaasoo dhan waa nafis. Waalidku isagoo cadhada iyo culayska iskaga saaraya markaa ogow arrimuhu iyo mushkiladu waxaa gaaga waalid ahaan ee ilmaha maaha.